qof kasta oo dhoofay hadda taqaanid qof dhoofay please video go see u gudbi la share gare ama adigu si repost gare because dadka dhoofay mushin dhoofay adoo macaamalin hadda dhoofaysid oo go waxaan leeyahay fadlan hadda dhoofaysan weligiin horta first of all alaab idin garanayn ha qaadina talabaad anigu taan ka hadlayo specific maanta ka hadlayo wax weyn waa marka diyaaradda la dhexgalo ama laga soo degayo ama security-ga lagu sii socdo la gelayo qof haddu ku yiraahdo oo shandadeed maartay heavy bay noqotay adigu intaasoo shandada seeta way may qaadi kartaa aniga taydi way dhaaftay xadki way dhaaftay haka yeeli walaada hadday shahaado miso hadday waayadu waayeelta hadday waayeeltahay hadday hooyo tahay whatever wax kasta oo jilicsan ha caawin marka airport kala joogo diyaarada lagu dhex jiro waxba laysuma aha waayo dad baan dhaxayn dad baan noloshoodii ay upside down laga dhigay because alaab bay shandad oo waxaan dee mandooridii waxaasiyo ku jirtay bay qaadeen oo qofku caawiyeen oo israadeen oo waa qof wheelchair ku jira waa qof maxay ahayday dhiban dadka waxaa la isticmaala inta badan dadka aan security-gii u fog maarta eegay xunay ama ilma yar ama busheer baad jiidaysaa oo laga dhigtay shandad lagu ritay oo kale shandad oo kale laga dhigtay ama qof waa yeela baad isleedahay intay maarata saa tukanayso adiguna maxay ahayday tukanaysa isleedahay adigu alaabta u qaad no ma daw I don't know ina daawataan documentary anigu documentary waan ka dhargay nooc kasta waa bartay ever adiga hadday aragtaan please caawimaad ha weydiisanina in diyaarada hadda ku jirto alaabta iska daa inaan ku qaaday ma taabanay maca because ma ogi waxa ku jira war hadda aan shaatanayso kuma aamisni I don't care ama soomaali noqo ama ajnabi ha noqo nobody markan laamiga markan marayna haawa ku caawinayaan waa si kasta ku caawinayaan nimanka hadda weliba idinka nimanka gaar ahaan maidin sheegaya hadda aragtaan qof dumara oo alaabteen ma gaadhi mesh box laga soo saarta diyaarada dhexdeys marka maarta diyaar soo degto ama lakor even ha taabanin maca fingerprint baa maca lagaa heliya dadku laysuma naxo dadkuna haddeen ku naxayn adiguna haba naxin waxaa ku tiraahdaa markaad laamiga marayno dibadda markaan u baxdo markaasaan ku caawinayaa laakiin after that waxaashadeeya diyaarada marka lagu jiro waxba laysumaha waxyar baa dadku jaarku garaan for no reason bay noloshooda absada qaba holdigaa ka xumaanaya dadki waluma geli kartid security taa gelaysid no uma taqayno markaa qofna ha caawinina